magaaladan waa magaaladii diiday inay is dhiibto waana magaalo u adkaysatay hagardamooyinkii soo maray magaalada aan ka hadlayo waa caasimadda muqdisho oo hadda ay ka muuqato dib u dhis aad u ballaaran dhawaaqa aad maqlaysaan ma ahan wax la jajabinayo ama la burburinayo laakiin waa shaqo maalmeedkii ay u soo kalaheen xoogsatada soomaaliyeed waana dhismayaal dhaadheer ee laga hirgelinayo magaalada muqdisho kuwaasi oo qayb weyn ka qaadanaya soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha bilicda caasimadda iyo shaqo abuurka muqdisho waxay la tartamaysaa magaalooyinka dalalka kale sida dhismayaalka quruxda badan ee ay ku tilaabsanayso ma ahan oo keliya in dhismayaalkan ay ka qayb qaadanayaan soo celinta quruxda bilicda caasimadda waxaa sidoo kale howlahan dhismaha ah ee ka soconaya magaalada ay qayb weyn ka qaadanayaan soo celinta rajada ganacsatada soomaaliyeed ee doonaya in ay maalgashadaan dalkooda hooyo qaar ka mid ah dadkii ka hadlay ayaa sheegay in howlaha dibudhiska ah ee ay ku tilaabsanayso magaalada muqdisho ay soo celinayso rajada bismillah awalan assalaamu calaykum magacayga waa mascuud maad cismaan oo ku shaqaysto bajaajkaas soo jeedaan oo degan caasimadda magaalada muqdisho wallaahi hadda waa ujeedaan caasimaddu dhismooyin aad iyo aad u badan ayaa kusoo kordhaya bilicdu waa isbedelaysaa dadkii waxay noqonayeen abdhida sii noqonayeen sidoo hore jaahilnimada ay kasii bocayeen mid mid kasii dambeysa dabaqya la dhisayaa magaaladii waa sii kalkicaysaa si aad ujeedaan caalamkan artitamna ayaa iskudayeena mardamo dhismada dhisi aaday u fiican tahay aadayna ma arti hanakadeena anfece nin dhulkeeda dhismi nin dadkiisi ma arti isku xiran aaday aaday u fiican tahay wax la heli kara male anakan waa ku faraxsannahay oo ma arti xamar hormarti waa ku ficinaa kartaa magaaladii duunsineed awal waraabgale ahayd hadda waa laga baxay aaday aadan usoo dhoweyna waanu ku faraxsanahay taasaan magacayga waxaa ladhaha mahad maxamuud cusoble horta waa wax fiican waaye in dadkii dalkooda ay aaminaan ganacsatada dibudhis fiican oo ballaaran ay ku sameeyaan meel u dhaanta ma lahan in dalka maalgashtaan oo maxaanku yidhaahdaa dalkooda horumarka iyo maxaanku yidhaha ummadooda niyadooda ay soo kabaan iyo dadki ilaahay wax siiyey waxaa muhiima in dalka maxaanku yidhahdaa qayb muhiima ay ka qaataan taasaan aniga qabaa alxamdulilah maanta iyo shalana isku mid maaha tobanka hadda ugu dambeeday aad oo weyn waa dib horumar wanaagsan oo fiican oo dib u kabasho fiicanaan samaynaynaa ilaahay fadligiis waaye marka waxaan ugu baaqayaa inta wax haysato ilaa wax siiyey ganacsatada ugu horayso inay maxaanku yidhaahdaa dalkooda ay aaminaan ay maalgashtaan bismillaahi raxmaan iraxiim magacayga waa saal cabdiraxmaan haddaan ka hadlo bilicda iyo qurxinta idaaraha quruxda badan ee magaalo muqdisho ku soo kordhay waxay ummadda soomaaliyeed u tahay dhiirigelin iyo in ay la jaanqaadaan dunida casri ah ee la daala dhacaya dhisidda qurxyada ee dunida ka socda waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dadka maalgashanaya gudaha soomaaliya inay sii kordhiyaan ayna fursad u siiyaan dhallinyarada iyo odayaasha inay shaqo ka helaan magaalada caasimadda muqdisho waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo kordhayay dhismayaal cusub taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa horumarka iyo bilicda caasimadda magaalada muqdisho iyo in dhallinyarada soomaaliyeed ay helaan shaqo abuur muuse cismaan abtow telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho